حكومه الصوماليه ايا شيكتي ان مريكانكا او هاكد جري تاغيردا او سين جري عيدمدا خوغا دالكا الصوماليا سبب لخريرا مسوق ماسوق مركاسي دخدودا كجيرا وريهنا ابراهيم حاج يوسف ايا وربحنتن مقدشه كسو دراي كسو هور مقدشه او مانت وربحنت كسو هور مقدره رئيس الوزراء حكومه فدرالك الصوماليه حسن علي قيره ما هن كي كلنكي غلا وزيرده بل سو هو شركه سابسان warkii ka soo baxay dawladda Mareykanka ka oo lagu sheegay in qayb ka mid ah ciidamada Soomaaliya taageeradii ee Mareykanka u sii jiray laga hakiyay waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre in xukuumadan uu hoggaaminayo aan lagu helin wax musuqmaasuq ah balse xukuumadii ka horeeyay lagu helay musuqmaasuq taasna ay sababtay in xukuumadda hadda ay ka shaqeeyaan isla xisaabtan dhanka ciidamada amaanka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego in marka hore in muddo ah baan ka shaqeynaynay inaan dalkan sidii loo doortay madaxweyne farmaajo aan ka dhaqangelino nidaam ku dhisan isla xisaabtan iyo daahfurnaan waxaan ku faraxsanahay in dalalka aan saaxiibada nahay iyo shacabka Soomaaliyeedba ay aaminsan yihiin maanta in dalku uu muujiyey kalsooni ayna aaminsan yihiin in daahfurnaanta islaabtanka waddanku ay haatan cagadhigatay waa kala ogtiin in hay'adda lacagta adduunka IMF oo warbixin soo saartay usbuucii la soo dhaafay ama maalmo hore inay soo saartay warbixin ay leedahay inay dowladda Soomaaliyeed ka go'an tahay inaan dib u habeyn waafi ah ku sameynay hay'adaha dowladda daahfurnaanta iyo maamulka maaliyadda annagoo taas ka duuleyna waxaan hirgelinay sidoo kale inaan bilowno in ciidankeena lagu diiwaan geliyo qaab casriyeysan oo loogu talagalay in kulligood la ogyahay tiradooda waxaa kale oo aan rabaa inaan idin la wadaago in dowladda Soomaaliya ay samaysay daraasad socotay muddo dheer daraasadaas oo noo fududeysay inaan ogaano caqabadaha ragaadiyay dhismaha ciidamadeenna waxaan ogaanay inay jiraan ciidamo diiwaan gashan balse aan soo shaqo tegin kuwa naafa ah oo shaqeynaya iyo kuwa dhintay oo weli ku jira liiska ciidamada shaqeeya arrimahaasi waxaan bilownay markii ay xukuumaddu shaqada bilowday 1 Abriil kadib markii xukuumadda la ansixiyay isla bishii May waxaan albaabada u furnay dalalka aan saaxiibada nahay ee naga caawiya ciidamada si ay iyaguna qayb uga qaataan isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta aan ku shaqeyno iyagoo markaa baaritaan ku sameynayay caawinaadii ay na siiyeen ama noo siiyeen arrimaha amniga sanadihii naga horreeyay ee lasoo dhaafay sidaas daraaddeed maadaama labada dowladood dowladda Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya labaduba ay sameeyeen baaritaano baaritaanadaasna isla garteen inaan bilowno aan ku shaqeyno nidaam cusub oo sii dardar gelinaya daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka waxaan ku heshiinay inagoo labadaas dowladood ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka in aan hakad gelinno muddo kooban oo usbuucyo ah caawinaadda ay dowladda Mareykanku siiso cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Xaaji Yuusuf RTN TV magaalada Muqdisho.